dowladda Ethiopia waxaan leeyahay dadka reer Ethiopia mar walba darisaan ahayn ismaanaan dooran ilaaha daris naga dhigay waanan ahaan doonaa hal option aan qabnaa nabad inaan ku wada noolaanaan qabnaa option kale noo furan ma laha ayadoo duruufaha maanta geeska afrika ka taagan ee cimilada isbedeshay climate change uu keenay dadkanagu ay la tacaalayaan ayada oo maanta la og yahay argagixisada geeska afrika ka jirta dadkanagu inay la tacaalayaan ayadoo la og yahay badda cas ee hadda la hadlaya xaaladeedu sida ay tahay oo cadowyada faraha badani maanta ay geygan geeska afrika ay ka jiraan in yaroo shidaala lagu sii shubaayo sax ma ah soomaaliya ethoobiya macaamilkeedii sanadihii dambe prime minister abiye axmed waxaan leeyahay faragelintii mala zanaawi markuu ethoobiya madaxda ka ah soomaaliya uu ku sameeyey ashabaabaa ka dhashay shabaab ka hor ma joogin dalkan maanta oo aan shabaabkii ka adkaanay oo baabi'intoodii ay joogno oo ay madaxdoodii mas-uuliyiintoodii isu soo dhiibayaan oo dhulkii in badanoo ka mida aan ka hawcayn inta kalena aan ku sii socono fursad kale in loo abuuro shabaabku ay soo istaaga xalayaa ugu dambeysay degdegsiiyo waad maqlayseen shabaabku waxay ku hadlayeen cali dheere xale wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen fursad kale iyo isloogan kaleoo dhallinyaradeenna ama nationalistis ha ahaadaano ama wadaadda ha ahaadaano ee si uu u fogaaday lagu soo rekruut gareeyay shabaabku ay ku helaan dhallinyaro badan oo ay soo xelaystaan oo ciidan u noqoto ayadoo maanta dhallinyarada ay ka soo wada tegayso arrintan waa arrin kaleoo fursad kale abuuraysa waayo nama qabato soomaali haddaannahay meel kastoo aan joogno gobolka geeska afrikana ma qabato gobolkan hadduu la tacaalayaa oo meel kasta colaadi ka hursan tahay soomaaliya xidig soo iftiintay oo gobolka geeska afrika ka soo dhex iftiintay oo nabad iyo maxaa ku yahay degganaanshiyo usii socota ayay ahayd